maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan hadba kii ay idin tahay saaxiibayaal. Markii aad meel fog ka aragto xarafka M oo si weyn loo qoray, uma baahanaysid in lagu sheego waxa uu taagan yahay. Oo mar hore ayaa laga fakaray in qofku markuu arko xarafka M uu si toos u garto waxa uu taagan yahay xarafkaas iyo meeshaas goobta ganacsi ee ku taal. Xitaa inaad malabsatid oo gaajo aan ku hayn ay ku qabato waa macquul. Shirkadda McDonald's waa mid ka mid ah shirkadaha cunooyinka ee adduunyada ugu caansan uguna weyn. Inta badan waxay caan ku tahay cunooyinka fudfudud gaar ahaan hamburgerka. Waa astaan u taagan dhabar adayga, dadaalka iyo ugu dambeyn guusha. Sanadkii 1902 ayuu Albert Rycroft wuxuu ku dhashay deegaan iska baadiye ah oo uusan horumar badan ka jirin, waxayna ahayd tuulo aysan dad badan ku nooleyn oo ka tirsanayd state-ka Illinois ee waddanka Mareykanka. Markii uu jiray da'da 15 sano, wuxuu darawal ka ahaa mid ka mid ah gawaarida ambalaasta ee hay'adda Laanqeyrta Cas. Markaasna waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Haddana mar kale wuxuu iibin jiray koobta wax lagu cabo. Waa dambe koox muusikada garaacda ayuu ku biira. Sidoo kale idaacad ayuu mar ka soo shaqeeyay. Haddana makhaayad ayuu shaqaale ka noqday mar dambe. Wuxuu ahaa nin aad ugu wanaagsan bulshada dhaqanka oo yaqaana qof walba nooca ay tahay in loola dhaqmo. Fursad qaali ah ayaa soo martay maalin ka mid ah maalmaha. Wuxuu nasiib u helay inay isbartaan ninka ganacsan jiray makiinadaha qudaarta shiida si cabitaan looga dhigo. Deedna ninkii ayaa u soo bandhigay inuu makiinadahan qudaarta shiida uu geeyo stateska waddanka Mareykanka halkaasna ku soo iibiyo. Sanadkii 1939 wuxuu noqday wakiilka kaliya ee iibin kara shirkaddan makiinadaheeda. Wuxuu yeeshay macaamiil fara badan, laakiin macaamiishiisa waxa ugu weynaa 2 nin oo walaalo ah oo makhaayad ku lahaa state-ka California. Hal maalin ayay waxay ka soo dalbadeen kaligood 8 xabo oo makiinada ah. Albert Rycroft arrintan yaab ayay ku noqotay in hal makhaayad ay 8 xabo oo makiinada ah soo dalbato. Deedna wuxuu go'aansaday inuu isagu gacantiisa ugu geeyo. Wuxuuna uga dan lahaa bal inuu soo arko makhaayaddan yaab kale. Mr. Rycroft makhaayadii ayuu tegay. Makhaayaddu waxay ahayd makhaayad yar oo sidii u maleynayay maysan ahayn makhaayad aad u weyn. Miisas iyo kuraas wax lagu cuno toona ma oolin. Ma ahayn sida makhaayadaha caadiga ah oo qofku intuu soo galo oo uu meel fariisto deedna cunno dalbanayo cabaar kadibna wuxuu dalbaday loo keenayo. Waxay ahayd makhaayad yar oo aad u kooban. Daaqadda ayaa soo istaagaysa deedna waxa rabto ayaa ilbiriqsiyo kooban lagu siinayaa. Nadaafadda goobtu aad ay u wanaagsaneyd. Tayada cunnada ay gadaana aad ay u heersareysay. Shaqaale firfircoonna way ka adeegayeen makhaayadda. Fikraddan cusub ee makhaayadda aad ay u cajabisay Mr. Albert Rycroft. Waayo dadku dano iyo shaqooyin ayay leeyihiin. Cidna ma rabto in cunno dalbasho iyo makhaayad fariisasho waqti badan uga lumo. Qofku qaab take away ayuu cunnadiisa u qaadanayaa. Hadduu rabo isagoo shaqadiisa u socda, gaarigiisana wata ayuu jidka ku sii cunayaa. Fikraddan quruxda badan aad ayuu ula dhacay Mr. Roy. Labadii nin ee walaalaha ahaana wuxuu bandhigay in ay makhaayadda ka siiyaan shayr. Isna maadaama uu yahay nin suuqa aad u fahansan oo wax iibinta aad ugu horeeya oo makhaayadda sii ballaariyo oo dhammaan gobollada Mareykanka iyo daafaha dunidaba gaarsiiyo. Farci ugu horeeyay ee makhaayadda McDonald's wuxuu ka furay gobolkiisii Illinois. Makhaayaddan ayaa qaab Faranjees ah ku bixinaysay magaceeda. Faranjeesku waxa weeye in magaca shirkadaada aad u ogolaato cid kale in ay adeegsato oo ku shaqaysato. Bishardi in dadkaas wixii dhaqaalaha ee soo gala aad ku yeelanayso intii aad si loo gashihiin. Makhaayadii faracyo aad u fara badan ayay yeelatay. Waxayna noqotay meel cid kasta timaado. Haddii ay ahaan lahaayeen dadka waaweyn, dadka yaryar iyo qoysaskuba. Waxa dadkaas oo dhan soo jiitay waxay ahaayeen tayada cunnada makhaayadda, waqtiga kooban ee dalabkaaga aad ku helayso, iyo qiimaha jaban. Isbeddel weyn ayay ku soo kordhisay McDonald's qaabka loo iibiyo cunnooyinka fudud ee dunida daafaheeda. Waxaa wadamo badan caan ka noqday xarafka M ee midabka jaalaha leh, kaas oo u taagan loogada shirkadda McDonald's. Kaliya inaad xarafkaas M meel fog ka aragto ayaad ku ogaanaysaa in halkaas McDonald's ay farac ku leeyihiin. Sanadkii 1961
Mr. Ray Kroc wuxuu iibsaday dhammaan faracyadii McDonald's oo gaarayay markaas ilaa iyo 10,000 oo farac oo ku jiro xitaa kii labada nin ee walaalaha ahaa ay lahaayeen ee makhaayadaba aasaaska u ahaa. isaga ayaan isku ahaa mulkiilaha iyo maamulaha hantidan faraha badan. Gadaal ayaan ku faahfaahin doonaa qaabka uu ula wareegay dhammaan hantidaas iyo makhaayadii oo dhanba. sanadkii 1965 Mr. Ray Kroc wuxuu saamiyadii McDonald's ku soo bandhigay suuqa saamiyada, waxayna noqotay shirkaddii ugu horeysay ee cunooyinka samaysa taas oo boorsada Mareykanka lagu soo bandhigay saamiyadeeda. faa'iidadii shirkadduna aad ay u sii laba jibaarantay, faracyadii shirkadduna aad ay ugu sii fideen dunida daafaheeda. McDonald's kuma ekaan oo kaliya in ay ka ganacsato cunooyinka fudfudud oo kaliya, waxay ka ganacsataa sidoo kale dhulalka. mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ku celinaynaa, dhulalka ayay ka ganacsadaan. isla markiiba waxay isweydiinaysaa sidee ayaa makhaayad iyo dhul kala iibin laiskugu dhex wadi karaa. marka hore, McDonald's hadda ma ahan makhaayad cunno gada oo laguma magacaabi karo oo kaliya makhaayad. hadda waa mu'asasad weyn oo hanti fara badan ku fadhida oo ganacsiyo kala duwanna lugaha kula jirta. arrinta dhulkana waxaa nooga jawaabaya sheekadan dhex martay ardadan iyo mulkiilaha McDonald's, Mr. Ray Kroc. sanadkii 1974 Ray Kroc ayaa wuxuu booqday arday shahaadada masterka ah diyaarisa. kulankii kadib ayuu weydiiyay ardadii, ma garanaysaan waxaan ka shaqeeyo? markaas bay wada qosleen. mid ka mid ah ardadii oo aad u qoslaya ayaa ku yidhi, cid aan garanayn miyaa jirta shaqadaada? waxaa tahay mulkiilaha iyo maamulaha makhaayadda faracyada badan ee McDonald's. Mr. Ray Kroc ayaa u jawaabay ardadii, wuxuuna ku yidhi, mudanayaal iyo marwooyin, shaqadayda dhabta ahi waa ka ganacsiga dhulka. McDonald's waxay iska leedahay boosaska iyo isgoysyada ugu muhiimsan magaalooyinka waaweyn ee dunida daafaheeda ku yaala. deedna waxay ka kiraysaa dhulka qaaliga ah ee muhiimka ah dadkii aan soo sheegnay ee magaca McDonald's ku shaqaysta. marka laba lacagood ayay ka qaadaa McDonald's dadka. mid waa magaca ay ku shaqaysanayaan, midna waa dhulka ay degan yihiin. McDonald's waxaa lagu tiriyaa in ay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee dhulka ka ganacsada. dadka haddaa weydiiso McDonald's maxay qabataa, qayb badan oo ka mid ah waxay ku jawaabayaan waa silsilado makhaayado ah oo ka ganacsada cunooyinka fudud. filimka caanka ah ee la yiraahdo The Founder, kaas oo laga jilay qaabkii loo asaasay McDonald's, actarka oo matalaya Mr. Ray Kroc waxa uu leeyahay hadal cajiib ah, kaas oo ah, kama dhisi kartid imbaradoriyad lacagta hamburgerka kaliya, waxaa ka dhisi kartaa imbaradoriyadaas markii aad leedahay dhulka lagu karinayo hamburgerka. McDonald's waxay dunida daafaheeda ku leedahay 37,000 oo xarun, waxaana ka shaqeeya in ka badan 1 milyan iyo bar shaqaale ah. waxaa la qiyaasaa maalinkii in ay iibiso ilaa iyo 6 milyan oo xabo oo hamburger ah. faa'iidadii ay soo xareysay McDonald's sanadkii 2020 waxay gaaraysay ilaa iyo 4 bilyan iyo bar dollar, lacag kor u dhaafaysa. haddii aan dib ugu noqono qaabkii uu Ray Kroc ula wareegay McDonald's, waxaa la sheegaa inuu khiyaameeyay labadii nin ee walaalaha ahaa ee markii horeba asaasay McDonald's. markii ay u ogolaadeen inuu lugta meel un kala soo galo hantidooda, ayuu waaye kadib wuxuu asaasay shirkad dhulalka iibisa sidoo kalena kiraysa. arrintaas aad ay uga xumaadeen labadii nin ee walaalaha ahaa, laakiin dhanka kale Ray Kroc uu ku adkaystay mashruuciisii dhulalka ahaa. haddana mar kale ayuu sameeyay arrin aad uga xanaajisay labadii nin ee walaalaha ahaa, taas oo ahayd inuu wax ka bedel ku sameeyay qaabkii la isku ogaa in makhaayadda cunnadeeda iyo waxyaalaheeda kaleba loo diyaariyo. labadii nin ee walaalaha ahaa waxay go'aan ku gaareen inay heshiiskii ay wada galeen ninkan ay ka baxaan, laakiin xaqiiqda ayaa run sheegtay oo waxay ogaayeen inaysan ninkan si fudud ku kala dhammaan doonin oo ganacsigooda gudaha u galay, oo xitaa haddii ay maxkamad isla fuulaan ay adkaan doonto inay ka guuleystaan. ugu dambeyn wuxuu ku qanciyay labadii nin ee walaalaha ahaa inuu farta ka saaro 1 milyan oo dollar, iyaguna ay uga tanaasulaan shirkadda iyo magaceedaba. iyaguna way ku qanceen arrintaas, laakiin iyaguna waxay ku xireen hal shardi, kaas oo ahaa
inuu 100% siiyo faa'iidada ka soo xaroota shirkadda inta ay nool yihiin. Isaguna waan ogolahay ayuu yiri shardigaas. Heshiiskii raggan dhex maray wuxuu ahaa mid ay afka ka heshiiyeen oo kaliya oo waxba ma aysan kala saxiixan. Markii uu hantidii la wareegay Raikrock ayuu ku soo kala fireeyay raggii oo heshiiskii oo dhan ka baxa. Raggii walaalaha ahaana $1 xitaa ma uusan siin. Maxkamad ay u dacwoon karaanna ma jidho maadaama aan lahayn heshiis qoran. Raikrock wuxuu howlgab noqday oo shaqada ka fariistay sanadkii 1974 laakiin wuxuu weli ku sii jiray maamulka shirkadda ilaa uu ka dhintay sanadkii 1984. ugu dambeyn 2 cashar oo muhiim ah ayaan ka baran karnaa qisada shirkadda McDonald's. Tan koowaad waxa weeye ha isku xirin guusha iyo da'daada. Mr. Raikrock intaas oo shaqo oo yaryar ayuu ka soo shaqeeyay. Markii uu bilaabay shirkaddan sida weyn u guuleysatay ee dunida daafaheeda ku fidayna da'diisu waxay ahayd 52 sano jir. Ha isdhihin xoogaa ayaa weynaatay meel iska fariiso oo gacmaha isa saaro. Casharka labaad ay qisadana barayso waxa weeye ha u ogolaan bahalkii ku cuni lahaa inaad guriga keensato oo aad soo dhaweysato. Labadii nin ee walaalaha ahaa ee magaca shirkadda ilaa iyo hadda iyagoo ku magacaaban yahay khalad weyn ayay sameeyeen. Bahal weyn oo khatar ah ayay soo dhaweysteen. Maalinkii uu makiinada qudaarta lagu shiido uu keenay Raikrock si weyn ayay u soo dhaweeyeen oo say u shaqeeyaan ayay u sharaxeen makhaayadoo dhanna way ku soo wareejiyeen ilaa uu lugaha la soo galay ganacsigoodii ugu dambeynna uu kala wareegay gebigiisii